gudiga amniga gobolka mudug ayaa maantay waxa ay kulan ku yeesheen magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug kulankan ayaa waxa goobjoog ahaa wasiirku xigeenka wasaaradda amniga puntland gudoomiyeyaasha gobolka mudug ee puntland iyo galmudug labada maayar ee magaalada gaalkacyo iyo saraakiisha laamaha amniga ee gobolka mudug ee puntland iyo galmudug kulankan ayaa looga hadlay dhacdooyin muddooyinkii dambe ka dhacay magaalada gaalkacyo iyo xaaladda amniga guud ee gobolka mudug markuu shirku soo gabagabay ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey gudoomiyeyaasha gobolka mudug ee puntland iyo galmudug in la xoojiyo xuduud la'aana laga dhigo labada maamulna ay iska kaashadaan la dagaalanka ururka argagixisada ee al-shabaab oo wax walba oo xun iyagu ka shaqeeya oo daroogada iyagu ka shaqeeya gada oo khamrada dadka bara oo mobel furashada iyagu oday ka ah oo kufsiga iyagu oday ka ah oo qaraxa iyagu oday ka ah oo wax alla wax xumaan adduunka ka dhacda dhammaan qubxigoo dhan aabbiyo hooyo u ah sidii loo ciribtiri lahaa oo gobolkan meel fiican buu soo gaaray la dagaalankiisi iyo looga ciribtiri lahaa baanu inaan iska kaashanno baa maanta shirkaygu qodobka koowaad ahaa qodobka labaadna wuxuu ahaa labadii dhacdo oo dhacdadii iglaceelle oo barkadda laga fagfagay iyo qofkuna ku dhintay iyo xaafadan horumar laba dhacdo oo ka dhacday oo isku xigtay oo laba qof ku dhinteen oo midba mar ahaa inaanu iyadana maanta guddi u saarno oo guddigaas uu noqdo guddigii hawshaas xallin lahaa arki lahaa beelihii iyo hawshii u soo afjari lahaa dhibaatadii dhacday dadkan ayaan saameyn ku yeelateen waxyaalaha noocaas oo dhaca ayaan saameyn ku yeelateen gobolka amnigiisa kadib shirkan mujeedka looga hadlaya waxa weeye sidii loo xoojin lahaa amniga iyo dhacdooyinkii ka dhacay gobolka mudug sidii loo xalin lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa nimanka argagixisada al-shabaab la yihahdo ee cadowga ah ee adeegsanaya dadka shacabka ah qabaa'ilada adeegsanaya ee dagaalada hurinaya sidii looga hortegi lahaa runtiina waxaanu ka samaysanay qodobo muhiim ah waanu iska kaashan doonaa gaalkacyana waxay noqon doontaa meel ka caagan al-shabaabka meel looga soo horjeesto meesha ugu horreysay noqon doontaa insha allah waxaan rajaynaynaa inaanu iskaga qaban doono gacan bira waxaan rajaynaa dhacdooyinkii dhacay oo aan filayna inay lug ku lahaayeen waanu aaminsannahay inay shacabka gobolka mudug dagaalsanayn laakiin dad kale ay hurinayaan ayadana waxa weeye annagoo og dhibaatadaas ay dadka u geysanayaan inaanu xallinno shacabka walaalahana aan ka daaweyno dhacdooyinkii dhacay ciddii geysatana aanu soo wada qabanno baan shirarkaygu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga puntland cabdulaahi cabdisalaan xasan ayaa dhankiisa ku ammaanay maamulada puntland iyo galmudug wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa shirkani wuxuu daba joogaa shirar horay uga dhici jiray gobolka mudug oo si amniga guud looga wada shaqeeyo iyo midkii guud oo labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada dowladda puntland iyo galmudug axmed cabdikaariye iyo doctor saciid cabdulaahi deni ay ku shiiyeen in amniga galmudug iyo puntland maadaama ay xuduud leeyihiin dheer in laga wada shaqeeyo arrimahaasoo dhan waxay tahay in la culaysiyo oo aad iyo aad wax badan looga qabto insha allah guul baan rajaynaynaa cabdulqaadir washington warbaahinta s b c gaalkacyo anigusa waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warmaahee run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir